السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وسلم. من تي ميل كستا جوكتان وولا شي نمر مريد دي مركل يموقال عصوب حاين دي الله يكو سور دواد ولا ليه خاليه سبسكرايب نو سارة تا چنال كو عصوب تاي لاي جري إهل دا دل شير جري مانتا نو حاين دي مودا تلاجدا مانتا اسكن دي في نويا تلاجدا دنو سقاي ايغان نقطي hoos waa aragteen, korna waa kana wixiin ku jiro. Waxaan isticmaalay waxaan isticmaalayna dhanna waan ka wada bixina. Waxaan isticmaalay bisaan ku dhaafanaa tan kor waay talaajadee tan kor waay bukhaarna waay talaajadeeda. Tan barafka dhaleysa ma ahan, bukhaar waay maasha allah weyna weyntahay. Marka waxaan rabaa sidaan u nadiifinaay inaa idin tusiyo kor iyo hoos. Waxaa rabtida u isticmaali kartaa oomo ama shaambo, bis ana oomo aan jeclahay inaan ku dhaqdo shaambada dhow carafta iyo riixada dhow ee cuntada. Markaa gelisid way ku reebaysaa. Simbir shaambo aan jeclahay waa kana waa ujeediin sida wax ugu wada jiro walaalii khaaliga ah. Marka waa ila arkaysiin sida aan u nadiifinaayo kulligiisa. Aan super brightka aan u qaadanayo, still white kuma dhaqay like super bright aan u qaadanaa. Mare muridin waxay jeceshahay wax kastay gurigeeda u suubinaysa inay nila sheer gareyso walaalii khaaliga ah. Waqtigeena nigu dheereeyana ma rabo. Marka hadda wixii dhan aan soo diyaarinaa waa isku soo naqanaynaa. Idinkana daawasho wacan oo wanaagsan walaalii khaaliga ah. walaalayga khaaliga ah waa kana oomadiya. Waxaan kusoo diyaariyey beeshan yar, aan kusoo shubay alaabtana sidaasaan ugu wada dhaqaa. Waa ujeedinku alaabtan ka bilaabaa. Super brightka u qaadanaa, waan nadiifinaa, biyo racsiisaan ku racsiinaa. Marka waqtigeena nigu dheereeyaan diida walaalayga khaaliga ah, waana arkiisiin siduu u nadiifsamaayo talaajada gudaheeda. Qof aan talaaja dhaqoo ka siini male, laakiin nidaamka loo kala dheeriya qofba wuxuu ku dhaqanaayo. Ana waa kas intaas yaraan rabay maanta inaan la sheer garay walaalayga khaaliga ah. Kusoo dhawaada, hana iga baqiilina. Marka subscribe-ka kor ii qaada, eheladiina la sheer garay. Hadduu video ku cajibina like garay. walaalayga khaaliga ah waa kana. Hadda waxaan dhanaan ka bibixinaa waa ujeediin. Ani waxaan isticmaalaayo super bright waaye, kuwaana usaqda ugu dhigtaa bambiirooyinka yaryar. Waa kaas dhalana waaye, waa ujeediin. Maasha allah dhalo waaye wax uu gudaha ku jiro. Simbir waa inaa iska ilaalisaa siday kaaga jabin walaalayga khaaliga ah. Sidaana u bibixinaa waa kana. Hadda oomadiyan waxaan kusoo shubtay baquli yar aan kusoo shubtay. Marka talaajada koraan ka bilaabaa, tartiib aan u nadiifinaa waa kana ooma. Marka shaambo ma isticmaalo, riixada markasta talaajada ay qabsanaysaa. Haddana waa kana maasha allah oomada siday nadiif u tahay waa ujeediin. Marka nadaama hadda rabaa inaan u dhaqo oo u nadiifiyo walaalayga khaaliga ah, super brightkan soo qaadana waa kana waa ujeediin. Super brightkana isticmaalaa. Haddaa isfinjiga caadiga haysatid waa isticmaali kartaa waa kana maasha allah. Saana u nadiifinaa walaalayga khaaliga ah sidaan aan ku wada ujeediin. Insha allah daawasho wacan oo wanaagsan walaalayga khaaliga ah. walaalayga khaaliga ah waa kana kor waan soo dhameeyey. Haddana hoosaan rabaa inaan nadiifiyo siday wasaqu tahay mujeediin. Waan nadiifinaa sina oomadiyan ku nadiifinaa. Alaabti dhanna waan dhaqday. Hadhow bambiirada aan kor ka saa saaro waxwaa wasaqdii oo kaaga dhadhiciso dhalada. Bambiiradaas kaa celinaysaa, waa isticmaali kartiin. Insha allah inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Ni ii sheer gareeya, like gareeya, daawasho wacan oo wanaagsan walaalayga khaaliga ah. walaalayga khaaliga ah waa kana maasha allah tabaarakallah. Sidaan usoo nadiifiyey waa ujeediin. Sidii ku ahayd before iyo after waa ujeediin. Maasha allah tabaarakallah sida quruxda badan. Aan ku dhameeyey kor iyo hoos aada u nadiifiyey albaabadeeda geesaha kulli waa nadiifsaday. walaalayga khaaliga waa kana. Mari muriida intaanee nila sheer gareysay waa ujeediin. Marka alaabtiisan tartiib usoo gilgilinaa.
dhalooyinkii waxa dhan maasha allah ka faa'iideysta walaalayga qaaliga ah. Commenti qurux badan duciya amaan iskugu jirtana ma iga baqiilina. Subscribe-ka ehladiinana la share gareeya insha allah, like-na noogu dhuftaha naga baqiilina bardo. Markaas intaas waa iga codsi mari muriidi, markaas intaas idinka codsataa. Subscribe-ka dhagdhag iigu sii insha allah, yaantaan waan iska mashquulay insha allah. Waa ila arkaysiin daawo shawacan oo wanaagsan walaalayga qaaliga ah. walaalayga khaliga ah waa kanaa sidaan aan soo dhameeyey geedihiisana waan soo gegelayay. Waa ujeediin bahalkan hal xabo korka leeyahay, kuwan korna waa kuwii barafka yaryarka aan ku shubanay walaalayga khaliga ah. Sidaana talaajada usoo nadiifsaday insha allah inaad ka faa'iidi doontiin videoga. Haduu ku cajibiinay ilike garee. Waa kanaa waa usoo diyaariyey bacyaalkii aan ku xirxiri lahaay, aan dhalada kasaa saari lahaay, sorry, aan dhalada saa saari lahaay. Wasaqda dhan oo kaa celina nooca la nooca haysatida ku dhegsan kartaa. Daawasho wacan oo wanaagsan walaalayga khaliga ah sida quruxda badan oo diyaariyey talaajada. walaalayga khaliga ah waa kanaa sidaan aan ku dhameysanay kor barafka ah bambiiro ma saarayay. Waa kanaa talaajada dhan sidaan u diyaariyey. Yogurtkii ilmaha meeshay mumtaasi cadnaan ii saaray, way ila shaqiino ii kana. Daawasho wacan oo wanaagsan walaalayga khaliga ah. Waa kanaa sidaan u nadiifsanay talaajada korkeedana waa kas fiyoraasa meesha ka saartay. Daawasho wacan oo wanaagsan. Intaan ka kulmayno videoga xigana waxaan idin leeyahay fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.